fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhagaysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen isniin ay sii hoyanayso taraado ayaa soo galaysa. taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 8-aad 2020. qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobollada wasaaradda warfaafinta oo muqdisho lagu aasay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo xisbiyo cusub ku diiwaangeliyey xafiiskooda, barnaamijka ayaan idin kugu haynaa. sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulka degmada Cadaado oo shacabka halkaasi amaro dul dhigay wasaaradda waxbarashada oo mashaariicyo ka daahfurtay muqdisho, maamulka degmada Hodan oo kormeer ku sameeyey dhulal la isku haysto, iyo Somaliland oo qunsul siisay dalka Taiwan. qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad maqli doontaa saaxiibayaal. waxaan ahay Cumar Yuusuf, dhanka farsamada saaxiibka idaacadda ayaa ka qaabaynaya mar kale iyo caawa iyo Soomaaliya. aynu ku bilaabnay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa waxa ay xafiiskooda Muqdisho ku diiwaangeliyeen xisbiyo cusub oo ay guddoonsiiyeen shahaadooyin, waxaana guddiga ay sheegeen in loo baahan yahay in xisbiyada kale ee aan haysanin shahaadooyinka rasmiga ah ee ay kaga qaybgalayaan doorashooyinka dalka ay si degdeg ah isu soo diiwaangeliyaan si ay uga mid noqdaan xisbiyada kale ee shahaadooyinka lagu doonsiiyey ayna ka qaybgalaan doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka dhacaan. madaxa diiwaangeliyaha xisbiyada dalka Maxamed Cumar Xaydro, kana mid ah guddiga madaxa bannaan, ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya xafiiska uu diyaar u yahay xisbi walba oo soo doonta shahaadadiisa qaran ay siinayaan. maantiinu waa ka warqabtaan doorasho lama geli karayo ilaa shahaadada rasmiga aad qaadataan. dad badan baa malaha waxay isaga qaataan shahaadada kubeelgaarka marka la qaato in wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo arrimahoodu ay intaa ku ekaayeen. waxaan aragnay axsaab fara badan oo xiriirka gooyey oo la waayey markii ay qaateen shahaadada kumeelgaarka. marka waxaa xafiiska diiwaangeliyaha ka dardaarana ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, hadday idinka go'an tahay in aad doorashadaasi u tartantaan, hadduu rabbi idmo, waa inaad ku dadaashaan marka maanta laga bilaabo xiriirka xafiiska aadan leedihiin iyo diiwaangelintii rasmiga shuruudihii laydinka doonayey in aad ku dhaqaaqdaan qaybo ka mid a. waa Maxamed Cumar Xaydaro oo ah madaxa diiwaangelinta xisbiyada dalka. iyadoo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay weerar khasaaro geystay oo ay fuliyeen maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe, ayaa waxaa loo xilsaaray guddi baaritaan ku sameeya. iyadoo ay socdaan baaritaanadii, markaasi guddigii loo xilsaaray ayaa waxaa soo baxay markaasi shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. waxaa si kumeel gaar ah xilkaasi loogu magacaabay taliye kale oo markaa shaqadaasi sii wadaya. Aadan Xuseen Kulmiye ayuu ahaa taliyihii dhexe ee waa taliyihii xabsiga dhexe ee Muqdisho ee shaqo joojinta lagu sameeyey, taliyaha cusub ee markaasi loo magacaabay isla markaana si kumeel gaar ah loogu dhibay xilkaasi ayaa ah Daahir Cabdulle Raage. waxaa sharaxaya arrintan afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. shirkeena jareed galabta wuxuu ku saabsan yahay maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si kumeel gaar ah sareeye guuto Daahir Cabdulle Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga. waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday. ilaahay idankii markay soo gabagabowdana waa inala wadaagi doonaa. waa afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warkaas ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta akhrinayay. iyadoo weli ay jirto khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay hotel Ilaid ee ku yaalla xeybta Liido, ayaa waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay. haddaba milkiilaha hotelka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas, halkaa laga fuliyey iyo khasaarihii ka dhashay. marka hore waxaan u tacziyeynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii argagixisada sharci galab ku soo qaadeen halkan. sidoo kale waxaan Allaah subxaana wa tacaala uga baryayaa in caafimaad degdega siiyo in alaalayntii ku dhaawacantay wax ku soo gaareen. dabcan dhacdooyinka saas oo kale markay dhacaan dhib waa dhaca, dhimashana waa imaaneysaa, dhaawacna waa imaaneysaa.
إلهي ونحرست أنت دمت أنت داو عن إلهي بوكسية دبعا ده سيدا إذن مغتبة ونمنك ده ونبديت كهاي وشغدو ده يدمروا البيني لباتين تشعب كسوا مالات كشقيان أي شالي لبتان كيستي وأن ونمن ده ونعادستي إني شعب كسوا مالات نيد جبيان إني مروا البقون دلك سوا مالات دلك سوا مالات قميستان لكن أنا وحنا قبى إن أفرع نوع على عضاءه وغرقة فوري سبنا ودت إني ننصح هين ذلك الصومالي أنت كبدا إنه أفضل من هذا ومد الصومالي مالين والبعيلة حد سدان وخلقه مادن وحن رجينا شعبك الصومالي ديني نسكح رايدو أنا هدي الله ودلك رهال نقدا أنا جا طبعا واحد نيجب قاره ويقول لي هذا هو كحوم ما يرنتي وأنا هذا وحن وصلنا يا اللي مشي يا داعي هل كان كدعي لكن إجمن نيد جبيني سي يعني مانا دعذك استوى أن كود عنا سيدا وحاون وكود عذو أن كودن سين وحال ربع أنا أذق يكغاد ما هيني نيد جبيان وأنا خوشي أن خلك أنك هينا نواسي ودينا هو لك لو عصب نواسي قريت دون إن شاء الله ديال واسي لبجبارينا نمن نيد جبيني أنا ديال الله وديك خرنا نقول إن تصور لو حنودين هنا هذا أمني هذا أمني نودين هنا إيجا أسكال باريتان كي وحي كسو كردان دبعا إيجا لو ذاك دون أوربانت والله وحن سلاه هاي وحي دعي إيو تركوب كودي إيو إن تصبو حنودين هنا دي الله ودرك رهال نغضو هذا أمني ونقعانتكو هاي أيو مركور نوسو قرمدي نوسو قرمدي و محال لها نمك عدو قهاني ماشي كا دادكي شعبك كبد بادي انتو دي بدنات دبعا إن آن آدو جعلنا هيا نقدمتي إنو نقدعو لكن وده لأن هي ذا أمنك أيجان أدينين نوحي فاهين هو خصاب سن. سيد الله إيش يقول نمنك عدوه هاي مش صور رأي طبعا وعروه لقلدي ومسكحته للرقي نمنك وويناي سوق العروتا وميت كود ماش أنتال قريه ذي جوان المهدي لقنا يعني المي أيو دلنا إسقولة دي جامعة دي وجران مركو أسكا يندر لكن وان المي هني ولا قلدي وركتسات كوقلة سن لك سودا دعسي. وملكيها هوتيل كهيلد كوي الله حيبت ليدا مجلد عاصمة ده مقدشو. waxa maanta magaalada muqdisho lagu aasay allah uu naxariistay gaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho masuuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka gobolka Baraadir xilibanow ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay aaska waxaana si wada jir ah halkaas uga hadlay masuuliyiintaas halkaas ka qayb galay waxa warbixintan eegaya Cabdiraxmaan Saciid Timaade waxaanta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka lagu aasay allah uu naxariistay agaasimiyi xariirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirisaaq Cabdi Cabdullaahi oo kamid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii shalay galinkii dambe ka dhacay hotelka Elite oo ku yaala xeebta Leedo ee magaalada muqdisho qaar kamid ah masuuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa sheegay in masuulka uu ahaa qof bulshaawi ah dadka garanayna ay jeclaayeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan maanta aaskiisa usugu nimid walaalkeen saaxibkeen Cabdirisaaq Cabdi Cabdullaahi oo sida dhamaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qareen Cabdirisaaq nin runtii dhalinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa dhalinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray Cabdirisaaq sida la sheegay boo anagana aan ognahay oo ka marqaatinahay maadaama aan ehel iyo walaalanahay wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhalinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan ilaa halkii ma aha in uu sameen jiray in qamis iyo isniin walba soo mi jiray nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa ilaa weyn ilaa rajuun in walaalkeen Cabdirisaaq ilaahay ha u naxristo ehelkiisana samri iman ka siiyo wuxuu ahaa nin saaxiib badan waxa uu ahaa nin wadani ah oo wadankiisa aaminsan kuna kalsoon asagoo dhalinyar oo waqtiga dhalinyarada ay tahriibta ah ayuu wadamo badan shaqo u tagay ama waxbarasho mar walba wadankiisa ku soo laabanayay nin waxa uu ahaa daacad ah oo wadankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiib badan sida la wada qiray intii taqaanayna nin cibaado badan farxad badan run badan oo akhyaaraha dadku aamino ayuu ahaa oo rajo iyo mustaqbal wadanka ku leh marka ilaahay ha u naxariisto tiisa ayaa timid waxaana saaxiibada u baaqayaa in
inta suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo ka tagay oo agooma ah marka allah uu naxariisto ayaan leeyahay cabdirasaaq inta kasoo qayb gashana ilaahay samri iimaan ha ka siiyo inaailahiyo inaa ilaahay raajicuun maanta waxaan u joognay aaskii walaalkeen cabdirasaaq runtii nin garabna oo ahaa saaxiibna oo ahaa runtii aad qiimo badan oo naga baxay buu ahaa qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay ilaahay samar iimaan ha kadinka siiyo bedel kheyr qaba ilaahay idinka ugu bedelo runtii maanta waxaa shallaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu kasoo baxay runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlaa ku jiray ilaahayna ilaahay raajicuun marka hore ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen saaxiibkeen cabdirasaaq cabdi cabdulaahi oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shaqsi runtii aad iyo aada u wanaagsan ahludiina allah subxaanahu watacaala ku xiran waqtigii ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa waxaana ilaahay subxaanahu watacaala sidii la sheegay uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada ilaahay subxaanahu watacaalana dembigiisa dhaafo intaas ka sokow waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida cabdirasaaq wuxuu ahaa shaqsi qaran ma ahayn qof ka baxay qoys keliya wuxuu ka baxay qaranka soomaaliyeed shaqsi miisaan leh waddankiisa u halgamaya geesi ah daacad ah allah subxaanahu watacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa saaka ayaa lagu aasay marxuumka isbitaalka xoogga dalka soomaaliyeed cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde muuqaal iyo maqalbaahiyaha city magaalada muqdisho aad baad umaadsantahay cabdiraxmaan maamulka degmada cadaado haddii aynu eegnana waxa ay markaasi amro duldhigeen shacabka halkaasi ku nool iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen dhibaatooyin ka dhalanayay ceelal halkaasi ku yaalla bulshada isticmaala ceelal gacmeedyada ku yaalla magaalada cadaado ayaa lagu soo rogay amaro lagu duugayo ceelashaasi nuur yarow xayle gudoomiye ku-xigeenka degmada cadaado ayaa sheegay in bulshada ay ku intifaaci jireen ceelashan balse hadda laga maarmay isticmaalkooda waxaana uu sheegay in ay dhaliyeen dhimasho fara badan kuwaasi oo isugu jira dad iyo xoolal noolnool waxaase uu sheegay in haddii aysan dadkaasi ceelashaasi duugin in ay la wareegayso dowladda hoose ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabiixeeba in ay dadku ay ku dhacaan xoolaha ku dhacaan dhimasho badanna ay ka dhacday dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin maxkamadihii iyo dadkii ka shaqaynayana aysan wax ka qaban bulshadana aysan wax ka qaban sababtoo ceelkan afka bannaan ee qoftii laheyd bannayda waxay ugu talagashay dadka inay ku leedaan ma laguma manaanfa caadsado wax laguma qabsado lama daboolin lama xirin way ogyihiin dadka deegaanka degan weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliiska cadaado kale maxkamadaha mataqaana xukunka fuliyo kale dhammaan mataqaana awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan ay fuliyeen sababtoo ceelkan qofta banayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirta xaquuq lagu leeyahay way suurogeli weyday inay xireen mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado hadda marka waxaanba fududeenay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo haddii lagu dabooli waayana dowladda hoose ay la wareegto gudoomiye ku-xigeenka degmada cadaado ayuu kaasi ahaa qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayna sida soo gaarnay saaxiibayaal onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomaly.com ayaad si toosa nooga maqlaysaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay Muqdisho ka daahfurtay mashaariicda waxbarasho ee loogu talagalay in lagu tayeeyo waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Cabdicaziis Cabdiraxmaan Xasan ayaa warbixintan dheegaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca waxbarasho wuxuuna sheegay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho tiro ka mid ah ay u qalmaan dugsiyo dhowaan ay soo saari doonaan liis lagu muujinayo dugsiyadaasi 631-daasi 500 xogaa ayaa u qalma 587 xogaa ayaa u qalma iskuul liis baa ku soo saari doonaa degmo walba iyo gobol walba waxaan jeedaa xaafad walba
inta iskuulee ku maaragtay ku taala waxaan ka wada shaqaynaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa ogtihiin in maaragtay aan ugu talagalay inuu hawsha wax nagala qeyb qaato oo waxbarashadu kalideed aanay ku tiirsanaan karin maaragtay wasaaradda dhexaw. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadahan waday dib u habeyn dhinaca manhajka iyo weliba hab socodka waxbarashada. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo Telefis City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis. Cabdiruus Calaawe Saciid waxa uu ahaa dhalinyarada ka midka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dilay bishan aynu ka soo gudubnay gudaha magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ay u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto saddex eedaysane oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilka wiilkaasi dhalinyarada ah ee ku shaqeysanayay mootada loo yaqaano bajajta. Ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ayaa maxkamadda furay. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Xuseen Faarax oo loo yaqaano Timijilac 37 jir ah ina sareeda Faarax Afrax ku dhashay degan Beledweyne. Eedaas lagugu soo eeday ee ah in aad dishay marxuum la dhihi jiray Cabdiruus Calaawe Saciid. Waxaad kaga jawaabi kartaa inaad dhahdo eedaas lagu soo eeday waan galay ma gelin dood ayaan ka qabaa. Dhanka kale baaraha kiiskan ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay baaristooda. Ninka lagu magacaabo Xuseen Axmed Eelaay iyo Timijilac waxa ay isu soo sheegeen walow aan la aqoonin marka ay ku soo laabteen goobtii waxa uu ku yiri iska bax bajaajka qaado Timijilac ayaa ku yiri Xuseen Axmed Eelaay si aan sharci ahayn ama aan ogolaansho ahayn ayuu ku qaatay bajaajkii ninka la yiraahdo Cabdiruus. Qareenadii u doodayay eedaysanayaashan ayaa waxa uu ku dooday sidan: waxaan codsanayaa mudane gudoomiye garsoorayaal in dhammaan eedaysanayaashan qodobka 75aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta in ayaga loo fiiriyo mudane gudoomiyaal ayna ka dhigi doonaan waxay ku qancaan. Mudane gudoomiye garsoorayaal, waa mahadsantihiin gunaanadku gabagabada aniga doodayda halkaas ayaan ku soo aqdarayaa codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay mudane gudoomiye garsooruhu inuu asaga go'aanka rasmiga ka qaata kiiskan. Waa kiis maldahan, waa kiis mucjisaysan. Mudane gudoomiye, inaanan eedda xeer ilaaliyaha aanan marnaba saliibheed loo yeelin aan waxna loo qabsan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ayaa waxa uu maxkamadda ka dalbaday in la marsiiyo dadkan ciqaabta u qalanta. Mudane gudoomiye garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, gabagabadii dacwada iyo codsigayga ugu dambeeya, codsi tixgelin ay ku dheehan tahay, naxariis ay ku dheehan tahay, bari ay ku dheehan tahay, ayaa waxaan codsanayaa mudane gudoomiye in Timijilac iyo Xuseen Axmed Eelaay iyo Liibaan loo qisaaso, loo dilo, loo toogto, fagaaro lagu dilo sababtii ay dilkii u geysteen Cabdiruus. Si kuwa kale oo gaagaayaashaana ay ugu hakadaan dambiga ay galayaan, kuwaana ay u helaan cadaalad. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad. Isiga galmaqalkii eedaysanayaasha kala ah Xuseen Axmed Maxamuud oo loo yaqaan Xuseen Axmed Eelaay, Cabdicasiis Xuseen Faarax oo loo yaqaan Timijilac, Liibaan Cali Aadan oo loo yaqaan Liibaan Cali Timbay, halkan ayaan ku gabagabeynay. Maxkamadda ayaan go'aanka soo saari doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Wabillahi tawfiiq. Siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guleed qadar ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho laamaha amniga kulan kula qaatay. Kulankan ayaa looga hadlayay adkeynta amniga dalka, waxaana uu ra'iisul wasaare Mudane Mahdi Maxamed Guleed qadar uu sheegay in laamaha amniga looga baahan yahay inay keenaan warbixin la xiriirta weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu qaaday hotelka Eilad ee ku yaalla xeebta loo dalxiistago ee Liida. Waxaana uu sheegay in laamaha amniga xilligan wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan baaritaan dhammaystiran dhacdadii shalay oo ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dad shacab ah. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi shacabka ka dalbatay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga. Maamulka degmada Hodan waxa uu ka hadlay burburin lagu sameynayo qubuuro ku yaalla gudaha degmadaasi Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay la isla dhexmarayay
warar markaasi sheegaya in dhul qubuuro ah la dhisayo isla markaana dhisme lagu sameyn doono. Hase yeeshee guddoomiyaha waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah, uuna sheegay in ay doonayaan inay dayactiraan qubuuraha maadaama madaxda dalka qaarkood ay ku dugan yihiin. Sida uu hadalka u dhigay waxaa warbixintan eegaya Cabdicasiis Haykal. Maamulka degmada Hodan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday qubuuro ku yaala gudaha degmadaasi. Cabdiraxmaan Dhagajuun ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in dhulkaasi la dhisi rabo, hase yeeshee wuxuu sheegay inay iyagu doonayaan inay dhismo ku sameeyaan, sida u sharxayo guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaan ku sugannahay qabuuraha qaranka ama qabuuraha Cabdirashiid madaxweyne hore Cabdishacar Sharmaake iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdullaahi Ciise ay ku aasan yihiin iyo ummad badan oo Soomaaliyeed, Allah u wada naxariisto. Dhowr maalin ka hor ayaan halkan iskugu imaanay shaqada inaan ka bilowno dhammaan xildhibaanada. Shaqadii wanaagsaneed aan bilownay ee ahayd meeshaan qashin qubka noqotay qaraxyada la hordhigo, dadka alkuliisiyaasha oo imaadaan calaqa lagu cabo inaan sida ay tahay ka bedelno oo wejigaananta ka bedelno weji qurux badan aan u yeelno, ayaa waxaa dhacday dad wax magarata ah inay waxyaabaha si kale u fasireen. Laakiin mar kasta ummadda wanaagga ka shaqaynaysa waxaa jiraya dad carqaladaynaya oo dhibaato iyo waxyaabo aysan mudnayn ku samaynaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka wax fahmaya waa ay dareemi karaan qabuuro madaxa qaran iyo ummad Soomaaliyeed ku aasan tahay inaan sina loo isticmaali karin oo bareyfad ah oo ay yihiin qabuuro qaran. Annaga ujeeddadana waxay ahayd isxilqaan inaan wax ku hagaajino, ku dhisno derbigaanaad arkaysaan oo dheer ilaa derbiga dhankiista u soo wareegsanaya la dhisaa, qabuurihii qaranka magaca lagu qoraa, calanka Soomaaliya lagu sawira maadaama madaxa qaran ay ku aasan tahay. Si aad la socotaan saxaafadan aad ka arki doontaan, dhexdeeda waa meel qashin qub ah qabuuraha dhexdooda, oo markii kaamiradu aydii dhex qaado aad la yaabi doontaan. Waxaad ku arki doontaan meelo buushashah oo ay ka dhex samaysteen qabuuraha dhexdooda kuwa alkuliisiyaalka ahoo maalin walba meeshan fowda ka samaynaya. Maalmihii shaqadu halkan ka socotay, dadka fowdu sameeyey dhammaantood waxay ahaayeen dad oo dadka alkuliisiyaasha ahay oo meeshan habeenkii xashiishkii wax la midka ku cabi jiray. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxaasuna aysan dhici doonin. Annaga ka maamul ahaan warqadda madaxda dhan ay ogeysiinta ku laheyd oo guddoomiyaha gobolka iyo xeerlaalinta ay nagu soo socodsiiyeen, ka maamul ahaan inaan ka saacidno wixii karaankana ah iyo amniga iyo shaqadu sii u soco laheyd. Ilaa hadda duurkeenaa ka qaadanaynaa. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha Telefin City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Soomaaliland waxaa maanta laga taagay Soomaaliland calanka dalka Taiwan, haddaba iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd khilaaf u dhexeeya dalka China oo qeyb markaasi uu ka yahay dalkaasi Taiwan, ayaa waxaa maanta Soomaaliland laga taagay calanka dalkaasi Taiwan. Warbixin ku aadan calankaasi waxaa noo diyaariyey Cabdiraxmaan Saciid Timacade. Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waxaa laga taagayaa calanka dalka Taiwan oo ah dal yar oo hoostaga China. Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay xiriirka diblomaasi ee Soomaaliland iyo Taiwan, kaasoo ka soo horjeesteen dowladaha China iyo Soomaaliya. Safiirka China u fadhiya Soomaaliya ayaa tagay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland, waxaana in badan la kulankiisa iska meermeeriyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Muddo toddobaad gudihiis ah ayaa laba jeer dowladda China Soomaaliland u dirtay wafdi ka socda dowladdooda, balse ma jiraan wax muujinaya qabsoomidda kulan dhexmara Soomaaliland iyo China. Haddaba maxay kula muuqataa daawada in uu ku dhammaanayo khilaafka Soomaaliya iyo China oo isku dhinac ah, iyo Taiwan iyo Soomaaliland oo iyaguna isku dhinac ah? Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacade, muuqaal iyo maqal baahiyaha City, magaalada Muqdisho.
aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Qaybii ugu dambeeyay barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal gudaana waa inaga intaas. Anigoo Cumar Yuusuf ayaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya saaxiibka idaacaddanka farsamada uu ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga, isma dhaafno.